قاركيو دالكيو دتي سبعي دالكيو قاركيو دالكيو دتي سبعي الكاسكيل دهورتي دوشلغا هويا الكاسكيل دهورتي دوشلغا هويا إرادة عدولها ضدادي وبوليسو إرادة عدولها ضدادي وبوليسو أكبر أيو مارسيو إنا دومي سفركو إلا تعاي مني مدى إلا كرا سحايا إلا تعاي مني مدى إلا كرا سحايا قاركيو دالكيو دتي سبعي دالكيو دتي قاركيو دالكيو دتي سبعي الكاسكيل دهورتي دوشلغا هويا الكاسكيل دهورتي دوشلغا هويا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي وأنا ونحسن لي ساشن لي سنة راضي مقدش عطك جمهورية الصومالية داوداش أنا قد عوانيا تلفزيون غارك الصوماليات كسر هذا برامج كوحقبض أو تدوات كيب الله وجهر سبتيدا يتراذ بع أتكلم صعتان راضي هي تلفزيون غارك برامج كوحقبض أو إنه كسر قرر جوجنا وزير هذا حكومة ده يمضحضة مهجنة ده هذا كلا يدور ده ما نقول لنا إن شعبك الصومالية ده فرصة ده حالا نحكي ودي إنه وزير ده يمضحضة كلا وحبها وقبصامين مدد الكوان أي جوجين أو محلك أي هيان أي بسيب جود برامج كوحقبض ده ويا جو وحبها وقبصامين دولدة وقامية مضحبين محمد عبد الله محمد فرماجة مدد الكوان ذلك أي كار من السماء يجرتو برامج هذا الله يدمو حمرتين هو عاوة وزيرك وزارة وحبرشة ذي ده يتعلين تسرين مدين عبد الرحمن داهر عثمان حنكوه يقدرنا وحقبتك وزارة ذي ده يتعلين تسرين سيقارة مددة أفرت بلاد رسول الله في وزيرك وزارة سيهو قامين هي عنكو بلا وصدا عدد برامج هو هدبو بربحين كوان وكهل ديسا قبل دماسك وقبل اسماتك وزارة وحبرشة ذي ده يتعلين تسرين وحبيب وقب صمو كوان وحنناسو دياري وريهيق إبراهيم محمد آذن مانشستر halkan waa xarunta wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare oo ku taala degmada Hodan waxa halkan u imid inaan bulshada u soo gudbiyo waxqabadka wasaaradda waxbarashada dalka xaruntan wax ay leedahay waaxyo kala duwan oo wasaaradda hoos imaada kana shaqeeya waxqabadka iyo hiigsiga wasaaradda Ismaaciil Yuusuf Ismaan oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada waxa uu ka sheekeyay وعقبتك وزارة وحبرشدة وزارة وحبرشدة تعلم السرع وحبضان ايه قبصومي سنة كان قدهان حوق قبصومي ان امتحانك شهادك اها اعداد الدوكسية السرع اي سنة كان تردي قبضان اي قشي ماركتي اي سديوان قلشي سدحي لغاتن كنت كدبنا اعداد التاس بقشي اي نقطة سدي توقف الارضي oka maamul goboleedyada dhankooda jiraan ee taanka soo guulaystay in ardayda ku guulaystaan shan toban kun arday waana guul soo hoyatay ayadoo alxamdulillaah wakana si amni u qoray taanka taas waa guush kubad talo waxa ku guulaystay in manhajki asagana qoraalkiis uu socdo oo na maartay manhajki isla gaartay in loo codeeyo in manhajki لوسمي أذين ما بلش لوسمي سكان قرار كسرت الصعدة وحكى له كم ده وزارة إن سنة كان كل سكولرشي بيدا أما دا ماركت ده قارب حبر شو إن أسمي سبودي إيوه إن نظام كي بحلو بحين جري ونقد نظام فير أما الأدب أركايو إن لقوا بحين ريشو أنت سو كل سريان درجو إنك عن هوس لقى سو قبل على دين أرده بالأيا ساعة hakalo guushaas kala ka mid ah scholarship in aan ardaydu ku saleeynay qof walba si ugu sareeyo magaaladkiisa inta tiro uu ka noqon karo rishugaas ama boqolkii meeqo ka noqon kara aad imtixaanka dawladda gashay marka gobol uu ku qanco inta ku soo aada kii ku soo aada todobaadkii ku soo aada lixkii toban ku soo aada scholarship loo yimaado waxa kale oo aan ku guuleysanay sanadkan inaan maaragtay aan dib وصل نقرنا حروتي وزارة أحبار جديها تعليم تسري مرة رأي ويقولني مركو مقول على قريحي
marka haddana dib loogu soo noqday ay noqotay waxqabadka wasaaradda ka mid noqotay. Waxaa kaloo waxqabadka wasaaradda ka mid ah in maaragtay aan sameynay maamul goboleedyada xiriirkood aan wanaajinay, shir badan aan qabsanay, aan is-afgarad aan wada saxin maamul goboleedyada, aan qaarkood inta badan aan booqasho ku tagnay. xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare axmed xasan yuusuf ayaa isna sheegay in wasaaradda waxbarashada ay isku xir ballaaran u samaysay wasaaradaha waxbarasho maamul goboleedyada dalka si loo horumariyo aqoonta dhallaanka soomaaliyeed. baahida waxbarashada waa baahi maanta ama banaadamka daruuri u ah sida ugu baahaya cuntada iyo biyaha. marka labadaa laga yimaado iyo huga marka laga yimaado waxa weeye waa kaalinta saddexaad ee qofka maaragtay banaadamka u baahan yahay. waxaanu samaynay inaanu habkii iyo hanaankii aan uwada shaqayn lahayn maaragtay dowlad goboleedyada aanu dhisno, aanu dowlad goboleedyada xiriir fiican oo maaragtay wada shaqayneed oo maaragtay ku bayskaraysan heshiis isfaham oo qoran oo cad oo saxeexan oo cid waliba ay maaragtay ixtiraamto inaan maaragtay ku wada shaqayno, in wada shaqayntayadu iyo xog isweydaarsigay iyo maaragtay kala warhelidu maalin walba subax kasta xogaha aanu kala qaadano. cabdiraxmaan maxamed cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xoogga saarayso sidii dalka u heli lahaa sharci waxbarasho oo caalami ah iyo in si cadaalad ah loo maamulo deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa laga helo. siyaasadda waxbarashada qaranka saad la socoto dal waxa hel waa siyaasad. siyaasadda waxbarasho ee qaranka annaga waxaa rabnaa in la helo siyaasad waxbarasho oo ka turjumi karta baahida dalka maanta uu ku jiro iyo higsiga uu rabo meesha dalka inuu ahdo. taasna runtii waa ku guulaysanay siyaasad dheelitiran oo qof kasta oo soomaali ah oo muslim ah inuu heli karo, ama arday walba oo soomaali muslim waxbarasho dheelitiran oo diintiisa qayinka ahayd uu haysto maadooyinkan casriga aan ula jaanqaadi karo. taa waa taas. dabcan waxaan dib u helan u sameynay manhajkii qaranka. waxa kaloo aan la taaban karo oo gulahan gaaray imtixaankii qaranka run ahaantii ahaa tilaabo aad loo qaaday. waxyaalaha kaloo muhiimka ah xiriirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada, waxaa kaloo muhiima runtii iyadana aan xoogga saar intaan joognay in la maamulo oo deeqaha dalka soo gala waxbarasho in si loo cadaalada loo maamulo iyadoo mataqaanaay laga tashanay. marka waxqabadka runtii xukuumadda hadda intay timid waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga saar waxaa ka mid ah iyada lafteeda in dabcan wasaaradda halkan loo soo raro xaruntan qurto badan aad arkeen. waxyaalaha kaloo muhiimka oo aan xoogga saarka waxay ahayd in la hirgeliyo dhammaan dibatooyinka xisbiga wasaaraha oo shaqada xilliga la yimaada xilliga laga baxo. waxyaalaha kale oo runtii la taaban karo waxaa ka mid ah in shaqaalaha wasaaradda ay si regular ah ama si joogta u shaqeeyaan oo isla xisaabtankii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u dhaqan galay. dhismahan quruxda badan oo aad u jeedaan oo ay ku shaqayso wasaaradda waxbarashada ayaa maamulka wasaaradda waxbarashada waxay ii sheegeen inay wadaan qorshooyin kale oo dhismahan lagu sii ballaarinayo, maadaama wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay wasaaradaha dalka ugu qaalisan dhisana garaadka dhalinta soomaaliyeed. Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. wariyahayaga ah Ibraahim Maxamed Aadan Manchester oo inoo soo diyaariyey warbixintaasi ka hadlaysa qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo si koor waxay ugu qabsoomay. haddaba barnaamijka waxaa qabaday inoo soo laabano sida barnaamijka uu habsami socodkiisu yahay daawada dhegeystayaal. fursadda ugu badan idinka ayaa yeesha oo inta badan qadka telefoonka ka soo waca wasiirka habeenka barnaamijka marti ku ah, waxaan ka weydiiyey waxyaabaha uu qabsoomay iyo waxa uu rabo xataa inuu qabto. haddaan dib idin xasuusiyo dhegeystayaasha nagala socda raadio Muqdisho, waxaad naga soo bixi kartaan telefoonada kale 86 15 86 15 86 15 77 dhammaantood duhurmuud ah oo online-lan gudaha ah furanka ma horumarinaysid. dibaddana waxaad naga soo bixi kartaan telefoonada shaashadda ku qoran si gaar ah nambar idin gaara oo aan idinkugu talagalna ood arki kartaan. aan soo dhaweeyey wasiir cabdiraxmaan daahir cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. wasiir, soo dhawow ku soo dhawo barnaamij waxqabad ee raadiyo ee telefishinka qaranka. haddaad bal dadka soomaaliyeed ku daawanaya ama ku dhegeysanaya si kooban ugu sharaxdo maxaa wasaaraddu u qabsoomay muddadii koobnayd ee wasiirka ahayd.
وما سنت هاي جيته هالدواد أركي سين كليب كيار اللي قصده وزارة حبرش هذا هيده يتعلين تصري هرتهم بدي أفرت برادي وبرك هيدو أنجوجي وحوق بس وحي أبو وين لكن هالدنا تاس معناه إذا ما هنا نجارني تار جديد أن سمي سنو إدل ووحن جعلين هنا قبلنا وحاد أنت سويسي وين أفرت هذا بلود يبركاس معلم والبهرت سديد أيام شغل المعنى شنطة يا نلاقيك يا عيد الله ورحفيسك ولا يكره تجي كسوق عمشة مركز هوش أنا يقولي خبير نصيته مركز رنت ورت هذا الوشقية وحقو ونعكسنا أنا جا عن إسلية هاي واتسو كنتي هذا وحاول إن دت كي أمبر نهرت بال شقدي يدقن كذي إن وقتي لي مادو وقتي لتجو أنت للجوج مركز سي ونعكسنا هوش الله قبتو حرفضله تاس وحين جت هاي المركز دت كهرت أمبر markii soo laabano waxyaabaha markiisa dadku jecel yihiin in maqlaan oo aan qabanno waxa kamid ah waxaan qabanay sanadkan imtixaankii shahaadiga aha oo laga galay dalko idin khaasatan afar dowlad goboleed iyo gobolka baraadir waxa galay tir arday oo aad u badan oo marka laga yimaado ila iyo xilligii dalka dawladdiisa ay khalkhalsaneed 23 kun oo arday waa tirada ugu badneed taas waxay tuqul weyn u soo hoyatay waxa isla markiiba hadana aan daah furnay ama aan soo gabagabeynay shaqadii ka socotay manhajka waxbarashada qaran kaas oo ayadana guul weyn oo la gaaray ah sida ay nala tahay manhajkaas oo markiisa wax ka tari doona in dadka Soomaalida caruurtooda ay noqdaan kuwo hadda kadib laga bilaabo hadii ilaahay raadiyo sanadada soo socda kuwa isku el kaabo biyo oo dad markaysa isku si wax u arko isku si markaysa wax u fakara isku dhaqan ah hal angal wax ka wad arko at the same time waxbarashadiisana ay noqon doonto mira dhulka aan ka sugeyno mid tayo leh inuu yahay taasna waxa ay adduun kala weyn waxaan marsiinay golaha wasiirada asna sharci waxbarashada guud oo si gujira kii hoose iyo kii tacliinta sare oo iyadana haddii sharcigaas aan ku guuleysan haddana aan baarlamaanka aan horgeynay aan sugeyn intay ka soo laabtaan si looga doodo oo markaysa asna aan si degdeg u marsiino ilaa iyo intaan uga sii gudbaynaan aqalka sare oo noqon doono sharci wax weyn ka qabto waxbarashada Soomaaliyeed tayadeeda markay noqoto tan sare jaamacadka markaysa farax ka batay standardkii khalkhaliyay iyo markay noqoto tacliinta hoose oo tayadeeda ay farax ka baxday ayadana haddii shuruucdaas baas gareyno oo aan xadidno standardkii markaysa tacliinta lagu hagi lahaa waxaan rajaynaynaa in tayada ay aad wanaagsanaato waxaan markaysa u soo guurnay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo ayadana muddo dheer inay qaadatay inaan halkaas shaqadeeda aan galno taasoo aan ku dhisnay hab iska wax u qabsa ah oo iskaashato dadka Soomaalida maalkoodii aan uga qaadnay harambee aan ku dhisnay xoogeyni aan gelinay shaqaalaha ayaga lafsadooda ay gacantooda shanta ay la galeen shaqadii marka alxamdulillah waan soo guurnay usbuucii hore taasina waxay naga bixisay oo dinweyn oo lagu taagnayd oo markaysa maanta shaqaalihii helaan meel ay markaysa ku shaqeystaan oo xuquuqdoodii aan anaga sugnay marka aan ka rajaynayna hadda kadib waajibkii laga sugayay inay la soo baxaan waxaan sameynay restructuring wasaaraddii waxaan dib u qaabeynay qaabkii ay u shaqeynaysay taasoo iyana markaysa aan dardar gelinay marka hadda ma ku tirin karaa hadda isna ilaahno waxbarashada wasaaradda waxbarashada waxay qabatay halaga sheekeeyo laga soo geeyo maayo way adoo asta wasiir waxaan fursad siinayaa daawadaasha dhisaysha xaaladda ku jira daawada amniga ee barnaamijka waxqabad wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dayta aan intaray amarta ku qof uu hore qad ku jira halo salaamu calaykum soo dhow ma xayalka joogto dad raadiyo dhigaysanaysan iska gaabay dad tv daawanaysan shaashada gaabay magacaaga ku celiyay meesha joogto
ليوان فرانسيسكا جوكتا ليوان هي سودو كسودو برامج وحقاوة وزير وحبرتيز محاوي دين لهي dalka waxa ku soo badanayo jaamacado oo ay dukaan la furay ina jaamacad la furay isku mid qotay sida aan arkayno wayna dambeeyto markii maxaa boqoshaysan wasiirka jaamacadahaas aan tayada lahayn ardayda ka soo baxday ma isu dibi baan ay sanaan si loola macaamilaya markii shaqooyinka qaranka imaadaan tahay dabcan wasiirku waa uu kaga jawaab doonaa insha allah wasiir dhowr qof oo saraacinaya سيد مركون وجاب تقف كلاقته في حجة هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم أنا رسول وما عيالك يا دكتور ما حصلت هاي أنا دقي واحد أجي هذا محمد حامد كذا وحامد دماغه وابري محمد حقي أنا سوي عيسى دماغه وابري وابري مقدش محمد سألوه كسر برامج وحقوت وزيرك وحبر شيء محاوي جينته أنا أبغى ما حصلت هاي جيت هو أقصرام يا أبي وزير كذا wasiirka waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo isku saaran oo isku dhow su'aasha koowaad waxa weeye dalka soomaaliya markii dowladdii soomaaliya oo dhexe dhacday waxaa dhacay burbur aada u baxsan oo dhinaca waxbarashada weliba u dhow gaar ahaan in waxbarashadii ay kooxo individualis iyo gruus gacanta u gashay weliba wadaadaa kadibna ay dalka argagixiso ay ku habsatay markii argagixisa ku habsatayna maraahiista waxbarashadu soomaaliya ay yihiin kuwo hadda ay gacanta ku hayaan kooxaha xagjirka ah sida dadka soomaaliyeed oo yani macquulka ay aaminsan yihiin walaa heer jaamacadeedii hoose iyo sareba leh iyagoo xilligan yani markay arkeen ay sii wiiqmayaan kumentiday waxbarashada dhinaca asaasiga iyo manaahiista konton sano kadibna ha ahaatay si mardan ay kacdoon sida fadlan toos u abaar dad kale kaa dambaysay fursad u helaan su'aashu waxa weeye dalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan manaahiijta soomaaliya iyo waxbarashada inay xiriir laadaan ay gacanta ku haystaan kooxaha xagjirka ah in manaahiijta soomaaliya ay gacanta ku haystaan kooxaha xagjira waayahay su'aasha labaad wuu ka baxay waa maadsan yahay maxamed qof kale qadka ku jira halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatu wabaraka soo walaal magaca ayaalkaa joogto anigu waa fartuun cabdulaahi axmed waxaan joogaa degmada howlwadaag fartuun haye soo dhow barnaamij waxqabad kusoo dhawo wasiirka waxbarashada marti kuwa maxaa weydiin lahayd wasiirka waxbarashada waan salaamayaa dhammaan daadiyaashaadna waan salaamayaa wasiirka waxbarashada waxaan weydiinayaa su-aashaas oo ah waxbarashada wasaaradda waxbarashada sida hore loogu yaqaano markii waxaa jirta markii waxbarashada ama kaalimaha koowaad ama labaad dadka ay galaan sida caado u ah dowladdii hore musuqmaasuqa jirtay adiga dowladdeen maadaama cadaalad aada tihiin dowladdii maxaa iga gudboon dadka macnihii oo kaalimaha galay ama deeqda waxbarashada la siinaya maxaa uga gudboon ama dowladdii hore camala ku dhaqmi doonti mise waa bedeli doonta qorshaha haddii aa bedel warsiina maxaa igu tilmaamnaa shacabka soomaaliyeed dowladd maxay ku tilmaamtaa dadka kaalmaha hore ee imtixaanada galay iyo waxa laga yeelayo ma sidii dabcan qaabka loo maalan doona wasiirka ka hadal doona wasiir soo dhowo hadaad si kooban ugu jawaab saddex qofooda meelo kala duwan jooga ayaana soo baxay su-aalo kala duwan waa ku weydiiyeen liibaan oo faransiiska jooga ugu horreeyay liibaan waa mahadsan yahay wuxuu wax iga weydiiyey jaamacaadkan tirada badan maxaan kuu sheegaa dalka laga sameeyey oo tayadii wax u dhimay maxaa ka qorshaysan wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan taas waa mid dadka soomaalida idil ay isweydiinayaan xamar keliya waxaa ku taallo dhowr iyo konton jaamacadood maalin walbana way sii biiraan qaarkood ma arkaysaa sida dadku inoo sheegayaan ma u qalmaan jaamacad oo ma arkaysaa standardkii jaamacad iyo waxyaabihii requirementskii looga baahnaay ma soo gaarin marka taas waa waxa ma arkaysa hadda aan ka hadlaynay maanta oo dadaalka aan wadno waxaa ka mid a siyaasaddii waxbarashada tii hoose iyo tii sare waan dejinay taasoo la rabo in lagu maamulo oo lagu hago jaamacaadkaas waxaa kaloo aan ayadana hadda aan dhamaynay oo aan golaha wasiirada marsiinay oo sugaya baarlamaanka in la ansixiyo sharciga waxbarashada labadaas haddaan helno waxaa weeyaan waxaan isugeynaa inaan dabaqna keliya waxaan samaynaynaa standards oo ma arkaysaa caalami ah
أو at least minimum standards وحلي رادو وح أو requirements كوير أو جامعات وحلي ربو أو تيادة سكر لوجو قادو مركا عدي مركز وحاس أنسوب وحنن مهلي ساقونسي مركا أرضي نكتو شهادي سوحبو تري ميسا مركز كده مركا وحيابها أنرمنا إنا مركز أن وحو قبل مركا جامعة هذا شغل كسوعة دي لا إيران سيدو ورخصة بدن هذه شرعي وسوع صحيح وأن أن هبين السياسة ده يريرو نقدمون وحاول يرشقك سوى بحدود محمود حس حاج حسين محمود أصلا أركي سامع هلا مناهجته محاول قرشي سن مناهجته ضد كخلا استعمالان ولقيا به وحياه بكل الدول يفكر ده خلطة وحاج جرة هذا كلا براي تاسو حنو بش وحنو بشارينا محمود أن لي هاي هدي وحن هذا ماسترني وأن قرينا بوقتي سي manhajkii midaysna markaysa dalku idil lagu maamul laha manhajkaasina waa manhaj runtii ka soo jeeda oo lagu soo kordhisay manhajti dalka ee lahaan jirtay waagii hore taasoo laba qodob laba rukni ku dhisan yahay manhajka mid waa islaamnimo dhowr jeer waan sheegay waxa weeyaan diinta islaamka iyo sida ay u aragto nolosha waxa weeyaan rukni weyn ku taagan yahay ما دام أنا عن مسلم هاي بلشدين تن ركن قال بعضه كنت أجي هم منش كاس وحوي سو معلمه ما أركي سباهي ده نجار كهاي قومية ذات أيضا وحربنا أنا عن ذاتك عن سيجارة عن وحوق برم ما أركي والله بعض أسبن سبلو كنت أجي ما أركي أسكدي أيا وحوي أن وكهدلا يا مير الله بدن وليه هاي وليه فلسفة ده منش كاس وأصلا digaayo wuxuu leeyahay hanaan oo markaysa u sii faafaynaa la doonayo waxaas in loo dabaqo oo ardayda loo dhiso marka waxaas oo idil waa markaysa wax aan rabnaa di ila yiraahdo hadda in manhajkan uu ahaado ka kaliya ardayda Soomaalida meel kasto ay joogan dalka Soomaaliya gudhiisa ee noqonaya ki kaliya markaysa lagu dhaqi laha taas waxay meesh ka saaraysa hadii ay jireen waxyaabo kale intoo markaysa soo awl horu soo jiray oo dadku ay dhali sharaayeen waxa soo hartay fartoon waxay ka hadashay scholarshipka iyo masuq badan markaysa iyo turun oo scholarshipku uu ka taagnaa aad aan ugu raacsanahay in markaysa dadka Soomaalida ah Soomaalida ay qabaan in shaki weyn iyo turun laga qabo dawladda iyo khaasatan wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahay oo waxa la isdaba marmarsiyo marka laakiin aniga arintan si xoog leh ayaan markiiba u address garay waad ogtihiin 10kii arday oo imtixaanka ugu sareysay aan iclaaminay 10kii arday oo the best student aan ku sheegnay choice aan siinay meeshii rabaan in scholarship aan ka siino 10kii wadan waxay doorteen China marka China ay aad doon hadii la yiraahdo sent soo socda process code inuu bilaawday marka khasab ay tahay inay baxdo waxa soo hartay shuruudihii iyo qaabkii wax loo markaysa hagaajin jiray waan bedelnay waxaan niri in markaysa horta si sax ah oo isku dheelitiran oo reeshii ardayda ay ku xireeyteen lagu qaybiyo dadka Soomaalida oo idil meel kasta joogaan laga soo bilaabo markaysa xadka Djibouti ilaa iyo markaysa Kismaayo gadaasheeda xadka Kenya dadka Soomaalida meel kasta joogaan ardayda soo qaadan jibisa waa in hadii scholarship imaado loo qaybiyo si daacad oo ratio gobol walba inta ardayo ka qalin jibisay qaybtiisa way raadaa taas markay dhacday waxaan jiraa sida ardayda u baxaya waa inay ahaata ardayda ugu sareeyso si taas ay u sahlanaato marka ardayda ugu sahlanaato ardayda ugu sareeyso gobol walba ayaa markaysa waxaan siinaynaa scholarship si aan loo dhihin wasaaradda waxbarashada waxba masuqaysa marka waxaan sameynaa gudigaas oo markaysa aan rabno in markaysa ay ogaadaan scholarshipadan iyo mid horta inay wax meesha ka yimaadaan iyo nambarkooda in ay nala ogaadaan shuruudihii aan markaysa degsanay in la dabaqay oo si cadaalad loo sameeyay in ardaydu ay gudigaas kale imaanayaan gudigaas wuxuu ka kale imaanayaa wuxuu ka kooban yahay 9 qofood waxay ka kale imaanayaan baarlamaanka oo ah khaasatan gudiga adeega bulshada qofka socda ayaa xubinka ah waxa kamid ah same markaysa aqalka sare gudiga adeega bulshada qof ka socda ayaa xubinka ah waxa xubna ka ah wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda umada oo ayadana wasaaradda hoosta imaado saddex xubin oo kamid ah xagga farsamada iyo markaysa arintan inay la wadaan waxa xubinka ah bulshada rayidka qof ka socda iyo laba qofood ayaa bulshada rayidka sinu ah laakiin dad sharaf leh
marka waxaan arintaas u sameeyayna koo cadaaladiin in markaysa maashay ka soo baxdo dadkiina la ogaadaan musuumaa suuqina maashay uga baxo marka waxaan u sheegaa fartuun waxay tiri hadii arintaas aad dabaq weysna maxaa dhacaya fartuun waxaan leenahay arintaas hadii ay dhici weyso oo sidii anaga aan ugu sheegnay aan arurta Soomaaliya cadaalad u sameeyayna waa in qorto naga jira waan maasantahay wasiir qadka aan dib u laabanaya daawadaha amreysta ugu horeey qad ku jira halo salaam aleekum waalaikum salaam waxaan soo dhawaynaa ayarka joogto magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaalo saarnaa dalka Koonfur Afrika. Yuusuf Sheekh, Koonfur Afrika joogtaa, soo dhow ku soo dhow barnaamijka wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahayd? Aad iyo aad ayaan mahadsantahay wasiirkana waa salaamaya. Waxaan weydiin lahaa barnaamijkii Maamumaryan ay soo bilaabay oo ahaa dugsiyada aada oo hal milyan caruur ah lagu geynayo waxbarasho oo dhameyra la yiri barnaamijkaasi hagii ku dambeeyey wasaaradihii ka dambeeyey Maamumaryan ma kala dhaxleen oo masii socotaa mase wasiirku barnaamij cusub iyo qorsh cusub ayuu la yimaaday oo dadka danyartaa waxbarashadooda si loogu fikiro maadaama dad fara badan aysan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Maasanta Yuusuf wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa hadduu aadna su-aashaasi qofka kale ee qadka ku jiraan fursad siinaya. Halo asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow magaca ayaalkaa joogto? Waa Cadmaan Cabdiw joogdamaa deynileh. Cadmaan de soo dhow barnaamijka waxqabad kusoo dhawa wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahayd? Wasiirka waxbarashada waa ka mahadcelin lahaa caawinaa su-aalo weydiino waxaa kamid ahaa ani ardadii wax director GBT oo shahaadiga waxa lidiwaan geliyay shalay korontii bisha hadeer subax alla keenaa halla soo laabo soo laabo maca jaamaca waa tagnaa soo laabo beri soo laabo helaysa shahaadada shahaada waa helaysa beri soo laabo maanta u dambeysa waa laabanay beri soo laabaa jiray maxaa wasiirka xal ahna weydiiyey su-aashaas waa rabnaana kardadeen cali maxaa ka maqan hadda aad raadinaysaa shahaadada iga maqan ardaydii imtixaanaadkii dugsiga sare gashay shahaadooyinkoodii waa yahay wasiirka waxaa ka jawaab doonaa cali aada umaadsantahay qofka kale ee saddexaad halo asalaamu calaykum. Halo asalaamu calaykum. Alaykum salaam. Soo dhow walaal ma ayaalkaa joogto? Maxamed Taahir. Maxamed xagee naga soo ceysaa? Denmark. Xagee? Denmark, Denmark. Denmark. Maxamed ayaa soo dhow, ku soo dhow barnaamijka waxqabad. Wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahayd? Waxaan weydiinayaa wasiirka waxbarashada iskuulladii ummadda Soomaaliyeed ee dad ganacsata ay gacanta ugu jiraan. Hal xabo oo iskool oo dawladdu gacanta kuma hayso weliba khaasatan xamar oo dawladdu maamusho maxay dawladdu ka damacsantahay aada umaadsantahay maxamed wasiir soo dhow su-aalo badanaa meeshan kuu yaala inkastoo su-aaluhu min hal su-aal ay ku weydiiyeen yuusuf sheekh ugu horeeya koonfur afrika joogay wuxuu laakiin yuusuf laba su-aal waaye xaguu ku dambeeyey barnaamijkii aada dugsiyada ama goota iskuol ma waxaa jira barnaamij kale oo aad ugu danaynaysaan waxbarashada dadka danyarta yuusuf aad u umaadsan yahay goota iskuol horta wuxuu ahaa meelo badan oon ka sheegay mashruuc maarkaysa strategy for fundraising wuxuu ahaa unicef si ay uga hesho donorska lacag badan arintu arin fiican ay ahaan lahayd si fiican adig la wajaho sidii adiga mashaariic badan oo magacaysaas la weeyey soo mareen dalka ama new deal ama xagale ama soo soco mid walba saas ama arkaysa mar uu soo lahaa oo ujeeda arkaysa xadidan uu lahaa laakiin mashruucaasi sidii loogu talagalay uma dhicin number one lacagihii fara badnaa oo maarkaysa markii hore la filanayay inay yimaadaan maysan imaanin wuxuu ahaa too ambitious labo maarkaysa mashruuca qaabkii loo sameeyey markii horena muusan ahayn mid si fiican soomaalida xaggeena ka yimid oo designka iyo waxaan qaabka u socon lahaa soomaalida ay keeneen marka dhowr waxyaabood oo maarkaysa sidaas oo kale ah muduu socday gurbaana la tumay laakiin mashruucii wuu iska qaboobay intii yaradu socday dad yaroo danyar ah way ka faa'ideen markaas oo inkastoo ayada lafsadeeda hoosta hoose waxa ka socda aanaan ogeyn oo lacaga laga qadqaadi jiray aan soo ogaana haddana markii dambe laakiin haddana dad yaroo dad badanoo danyar ah way iska faa'ideen hadda in dadka danyarta ah iyo wixii laga yeeli lahaa hadda horto annaga laakiin ma dhameen ma istaagaa barnaamijkaas
wasaaradda waxbarashada mas'uuliyadda ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan in laga jawaabo baahida waxbarasho ee dastuurka uu noo tilmaamayo taasina waxa weeyaan in la helo carruurta Soomaalida in la siiyo waxbarasho bilaash ah oo tayo leh intii awoodeena laakiin taas wasaaraddu miyay awooddaa maanta oo budget inta la eeg miyaan hayna su'aal kale inta badan la iska weydiinayaa dadaalkii iyo istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa halkaas way jirtaa waana ognahay waana ku rajaynahay qalbiga way nooga sawiran tahay maalin maalmaha kamid ah dadkan dalkan ku nool iyagoo ma arkaysa waxbarasho wada aadaayo oo free ah oo tayo leh inay iimaaneysa waan ognahay laakiin taas waa hadda ma arkaysa istaraatiijiyadii isidkiina sii dhignaa way qalbiga way nooga taalaa laakiin hadda awoodeena markaan fiirino maanta danyarta dadaal xoog leh aanu wadnaa iskuulada qaarkood way jiraan ma arkaysa aan waxba laga qaadin oo iska bilaasho macalimiin iyo xaas aan uga soo qaadqaadno incentive donorska aan siino laakiin qorshe uu jiraa haddii ilaahay iraada keenayn mahad wuxuu ka hadlay shahaadada iyo soo laablaabadka waxaan leeyahay taasi waa process waxa uu ka dacwoonaya waan aqaanaa dhibka uu ka hadlayo waa maxay shahaadada markii qofka uu rabo inuu soo qaato nidaam uu soo maraya xilli hadda waxaa waaye waa high season shahaadada marka maalintii lama qori karo 120 qofood ka badan marka waxa weeye dad badanna maadaama scholarshipyadii iyo xilligii jaamacadaha ay soo dhow yihiin waxay rabaan shahaadadii inay soo qaataan marka waxaa imaaneysa meesha oo maalintii isdiiwaangelinaysa ugu yaraan ma arkaysa 600-700 qofood marka waxaa keliya loo awooda in la siiyo 120 kaas haddana ma arkaysa kuwa kale laga qaada marka waqtiyaa la siiya dadka waxaa laleeyahay soo laabo 6 maalmood kadib dadkii maalin walba imaanayaan marka waxaan rabaa hadda inaan bahashii qaato ma sugi karaan patient maaha hadaan rabaa laakiin way jirtaa sida isleeyahay oo xor kama nihin in ma arkaysa ardaydana dib loo dhigo oo malaha haddii loogu talagalay 5 maalmood in ay dib u dhacdo mararka qaarkood sababtu waa maxay sababtu waxaa weeyaan waxaa noo imaanayo xildhibaano daday wataan oo proceski naga khalkhalinayo oo rabaan inay dad soo dhexgeliyaan waxaa noo imaanaya dad ma arkaysa kaleento oo ma arkaysa prominent figures oo rabaan wixii inay sameeyaan taasina waan isku dayeynaa inaan ka joojino oo aan ka codsanayna xildhibaanada iyo dadka kale role model inay dadkay u noqdaan ayaga inay dad lagu dayday u noqdaan ilaaliyaan systemka iyo nidaamka iyo cadaaladda oo staffkayga waan u sheegaa mar walba laakiin waxay qaadanaysaa muddo dheer waxaan intii ma arkaysa ay ka saxmayso waan ka xumahay in ma arkaysa mahad lasoo celceliyay maalin walba laakiin xaq waxaan u ballan qaadaya shahaadadiis inuu helaayo markuu ugu dambeyso xilligii loo qabtay haddii kalena maalin ama 2 maalmood ka badan ma ka daahayso maxamed oo ka soo hadlay Denmark wuxuu ka hadlay iskuulada dowladda waa sax gacantana ugu ma jiraan wax badan dadaya ma arkaysa ay gacanta ugu jiraan qaar waxbaa lagu bartaaho iskuul waaye arday wax ku barto qaar waa jaamacado at least waxaa waaye waxbarasho tacliina ka socota meesha haba sareyse qaar waxaa lagu sameeyaa waxyaaba kalento ma arkaysa community service oo aan laakiin waxbarasho ahayn lagaaba in ma arkaysa iska fiican tahay qaar lagaaba in ma arkaysa profit laga sameeyo oo ma arkaysa ay ganacsi waxaad lagu haysto marka waxaa soo idil waa sax annagii awooddeena aad u yartahay iskuuladiina ma arkaysa si un unbaa loo bixiyey ama si un unbaa loo hantay ama xoogga lagu hanto waa hore oo ma arkaysa dad haystaan ama xilli un dowladda ay weyk ahayd siyaabo un markaas dadkii mas-uuliyiinta ahaa intii ay u arkeen dan ama dandarro oo si kale ku timaado ayaa waxay ku siiyeen dadku waxay ku siiyeen inay iskuulka liis ay ku siiyeen marka laakiin waxaa soo idil waxaan uga baxayna hadii ilaahay yiraahdo waxa xadidi doono oo si hadda clear ah ay ugu qoran tahay sharciga waxbarashada kaas uma sugeynaa sharciga waxbarashada marku soo baxo waxaasoo idil wuxuu ka sheegayaa markiisa qaabka aan wajihi lahayn hadii ilaahay yiraahdo laakiin hadda iskuullo oo wasaaradda waxbarashada hoos taga dowladdu leedahay soo ma jiraan ha iskuullada dalka idil oo dowladdu ay dhistay waa iskuullada dadweyne waxaana iskale wasaaradda waxbarashada ayadaa iskale ayadan hoos tagaan by law kuwa hadda muqdisho ku yaalo imtixaanaadka aad ku qaadayso kale soo wasaaradda kama tirtan kuwaas way jiraan qaar ma arkaysa
iskuulada imtixaanka ku qaadaynay waa kuwa private-ka iyo kuwa maarkaysa public-ka iyo kuwa maarkaysa communities-ka iyo waxaasoo idil. Laakiin iskuulka public wuxuu ahaan karaa markii macalinkii iskuulkii dhigaynaga aanu mushaarsiinayn horto taas waa inaad dadku taas way ka maqan tahay. Anaga hal macalin oo payrollka dowladda ku jira aan mushaarsiina ma jiro. Marka waxaa meesha lagu haya waxaa weyaan xeer jajab ama xeer Soomaali. Macalinkiina inaan iskuulkii uu joogo oo mushaar aan siina waxaa la siinaa ay tahay guno ama incentive waxa la yiraahdo, kaasoo anaga aan bixino aan uga soo qaadno hay-adahan waxaan iyo doonaska wax caawiyo. Iskuulkiina dad kale laga yaabaa in waa public laakiin dad kale laga yaabaa in hoosta ay ka haastaan oo iyagana ay maarkaysa maslaxad ay ka dhigtaan lacaga yar yar oo sida kuwa private-ka oo pure profit oriented-ka ah aysan ahayn dheefdoonka oo saxda ah, kuwa aan ahayn dheefdoonka saxda ah waxaan ka wadaa private-ka lacagta dadka tooska uga qaado way ka duwan yihiin xoogaa, marka lacagtana way ka khafiifiyaan, macalinkiina incentive uu qaataa. Marka kuwaasa waxay iska yihiin public private. Way aada master wasiir, dib aan u laabanaa qaadka telefoonada. Daawadaha maleysta qaadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhow walaal, magaca ayaalkaa joogto? Walaal magacaygu waa salaam can cabdi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Absalaan, kusoo dhow barnaamijka waxqabad, wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahay? Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo marka horaa u mahadsan yahay horta barnaamijkan sida shafaafiyada loo uga qayb qaadanaa waa uu mahadcelinaa ku. Marka labaad waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo, waxaan 2015 ka qayb galay imtixaan oo matar lagu aadaayay, waxaa noola sheegay inaan soo baxnay oo waa nala soo dejiyey, waxaa noola sheegay inaan baasaboorradeyni waxayna dhammaadeen, kabacdi wax nagu soo laabtay ma lahan. Kabacdi haddana waxaan arkay xildhibaano dhahayo matar waa nala weydiiyaa, mar walba waxay na weydiiyaan caawi dadkii minxada la siiyey. Marka minxadaas matar bishali matar see loo maareeyaa mandadadaa ku tahriibo mise waa wax oo mar walba sidaasoo kala aaa waxbarasho ee sida gaarka ah masar uga yimaada iyo qaabka loo maareeya waa maadsan tahay cabdisalaam. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jeyta adiga iyo wasiirka waxbarashada farsamada iyo kaamirada ee dhammaan bahda ee telefishinka qaranka Soomaaliya waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan. Ma cayaalkaa joogta? Magacaygu waa Suleyqa Muxyiddiin Ibraahim, magaalada Muqdisho aan joogaa. Suleyqa, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka waxqabad. Wasiirka maxaa weydiin lahayd? Tahay aad ugu faraxsanahay aniga oo kamid ah ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, inaan caawa fursad ku helo wasiirka aan su-aalaad weydiiyo. Aniga oo aad ugu sii faraxsan inaan ahay arday wax ku barta canshuurta dalka, wasiirka waxaan weydiin lahaa su-aalo aan madaxayga ka guuxaya, maskaxdeyda ku guuxaya, aan u raadinaya markaa mas-uul asigoo kale ama asiga naftirkiisa aan ku helo. Waqtigeena waa noo dhowraato su-aashaad waa marka ay dowladdii dhacday hadda dhigjoojin waxaa waxbarashadii private-ka aheyd. Hadda iskuulladii private-ka aheyd waan ognahay inay private yihiin. Imtixaanaadka dowladdeena su-aashaan aad u quseysaa. Haddii aan u gudagalo marka su-aasheeda waxay u dhaceysaa, mudane wasiir, qof ka tirsan wasaaradda waxbarashada ama agaasimiyaalkeeda ha ahaado ama shaqaalaheeda ha ahaado, ma tegin iskuullada private-ka ah waxaanay ka qaadeen imtixaankii dowladda ee form four-ka ayagoona hal maalin kormeer ku tegin si ay ardayda wax u bartaan iyo si ay xalkoodu yahay. Xitaa macalimiinta ay imtixaanka ka qaaday ardayda lama yaqaano quality-gooda oo wasaaraddu ma taqaano. Salaam, ma waxaad rabtaa inaad wasiirku weydiiso doorka wasaaraddu ay ku leedahay la socodka waxbarashada gaarka ah? Haa, marka maxay u dhici weysay wasaaradda waxbarashada idoo jirta inay tegi waayaan iskuullada private-ka laakiin ay ka qaadaan examaad? Su-aaley, maxay wasaaradda waxbarashada u tegi weysay waxbarashada gaarka loo leeyahay oo la socon weyday? Haa, ilaan hadda way yar yihiin waxbarashada public ah ee dalka ka jira. Aba waa tasaraqo, wasiirku wuxuu kaaga jawaabi doonaa su-aashaada. Qofka kale ee saddexda qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow, sax ma ayaalkaa joogto? Waa Muqdisho aan joogaa, Cabdiraxmaan. Wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahay? Waxaan weydiinayaa wasiirka aad u mahadsan awoodda waxbarashada uu yahay. Waxa uu qorsheysan gobollada sida Shabeelle, Galmudug kale,
raayahay xoojinta waxbarashada dowlad goboleedyada oo galmudugo kale ay ka mid tahay oo taalo soo qaatay ama dowlad goboleedyada dhan iska dheh wasiir soo dhawo aada u mahadsiin maxamed ayaa horta su-aasha ugu horreeyay oo yiri imtixaanaan u galay scholarship masar ah muddo kadibna ma helin marka maxaa dhacay xoogaa tuhunuu qabaa maxaa ma arkaysaa ku dhacay horta waa ka xunbahay in imtixaan uu galay uusan wixii uusan helin ninkaas odagoo maxamed laakiin especially masar horta waxaan fiirinaya maalin dhaweeto scholarshipyada dalalka siiyey ardayda soomaalida iyo inta aaday marka masar labadii sano ugu dambeysay scholarshipayna siiyeen oo mar walba 200 ardayna siinayeen laakiin aaditaan marka la yidhaha zero ku qorneed lama aadin marka markaan weydiiyey dadkii meesha jooga iyo agaasimayaashii meesha ka shaqeynaya waxay yidhaahdeen masar dhibka naga haysta waxaa weeyaan waxay keenayaan xilligii deadlineku uu aada u dhow yahay ay scholarshipna siiyaan systemka unbaa waxay ka khaldayaan communicationka iyo waxaas unbaa wax naga khaldan marka waa laga gaarsii waaya systemka ka dhaco haddii scholarship la rabo in waddan aad aado process waxaa la marayaa oo complicated oo dheer taasna waxay u baahan tahay time marka way ka gaari waayeen marka waxaan ogaaday inaysan cidna aadin marka waxaan qiyaasayaa ninka la yidhahdo maxamed inuu ka mid ahaa dadkii layidhi la dhiirigeliyay marka hore la yidhi lagaaba inaan scholarship hasaan kaalaya dad badanaa marka processkii la marsiiyey markaasi maysan aadin laakiin waxay ahayd in dadkaas lala wax loo sheego oo la yidhaahdo saasay u dhaceen halkaasay aheeday si fiican loogu faahfaahiyo wixii ma arkaysaa si publica taas ma dhicin taas waa ka cudur daarayna hadduu la yidhaahdo laakiin waxaan isku dayeynaa in arrintaas aan aad u hagaajina haddana waan shaqa ka socoto oo waan hagaajinay almost kasoo qaada sanadka soo socda hadduu leera taas ma dhacayso sanadka lafsadeeda way nagu dhacday suleeqo arar dheeray gashay aada u fiicnaad in ma arkaysaa waxyaaba badan ay ka hadashay laakiin waxaan u arkay markii dambe inay tiri maxaa waxbarashada privateka ah ay dowladda ay ula socon la-yihiin haddii dowladda horto waxbarashada privateka khasab waxay ku leedahay kormeer iyo daryeel waa sax laakiin waxaa waaye haddana taagteena markii la fiiriyana awooddeena way yar tahay haddii aan hadda aan isla garanay waxbarashada privateka in aan imtixaan midaysan wada qaadno oo dowladda certificationkeeda ay qaaday ay ogolaadeen marka waxyaabaha kale intana haddii ilaha yihahdo jidkay kusii socdaan way imaan doonaan marka waan la soconaynaaahaan wasaaraddu ay ka warqabtaa wasaaraddu waxay leedahay agaasimo u gaar ah oo ma arkaysaa la socdo waxbarashada gaarka loo leeyahay oo la yidhaahdo agaasimaha ma arkaysaa private education ninkaasa markaysaway cabdiraxmaan oo dambeeyeygobolada waxbarashada dowlad goboleedyada xoojinteeda dowlad goboleedyada xoojinteeda waxbar runtii wax weyn ayaa aan ka rajaynaynaa hadda structureka wasaaradda wax waan ka bedelaynaa haddii la yidhahdo waxaan ku soo darnay department cusub oo aan ugu talagalnay inaan ku magacaabno coordination department inay noqoto isku dubaridida iyo dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada marka waxaan sameynaynaa department oo waaxyo leh oo waax ay qaabilsan tahay jubbaland waax ay qaabilsan tahay south west waax ay qaabilsan tahay hirshabeelle waax ay qaabilsan tahay puntland marka si isku soo dhawaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada usoo dhawaado waxaa kaloo aan qorshaha noogu jira hadda ama priorities noo in waxbarashada ama adeega aan hoos u daadajino taasna dowladda dhanaa siyaasadeed ay tahayba in la daadajiyey oo dowlad goboleedyada ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka ilaa maarkaysaa tuulada waxaa kasii yar lasii geeya haddii ilaahyad marka waa qorsho dheer dadbna usoo birtay daawada ama dhegeysta barnaamijka waxqabad waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda waxbarashada da-da iyo tacliinta sare waxaan uga hadleynaa waxyaaba u qabsoomay wasaaradda waxbarashada da-da iyo tacliinta sare qofka qadka ku jira halo asalaamu calaykum calaykum salaam soo dhow saaxib magaca halkaa joogto ibraahim yaa bedhoa joogtaa ibraahim soo dhow barnaamijka waxqabad kusoo dhow wasiirka waxbarashada maxaa weydiin lahayd waxaan weydiin lahaa sanadkii hore 2015 kii
وزارة حبرشلة هي قاعدة امتحان ومريسان وحصوق لي كلمة هذا حصوق لي نوتي حصوق لي وحلوة بنا قاعدة إن سكولاشيب لسين عيو سكولاشيب كي دات كي حلوة قاعدة امتحان الله قاعدة امتحان واسوا بحين قار هندية فضل عليه قار نظمة كي الله فضل عليه لا هذا ندات كي واسوق عين والي نصوى عليه سنة كيوة عمركي وشنيتونكي واي وعرفت انا دزيرك ويديسو سنه كلاود وشنيتون امتحانات كي لقاده اي مديسنا ددكي غلاي كلمه هوره waxaa laga yeelay wazirku oo ka yiraahdo dana insha Allah ma santahay qof kale ee qadka ku jira aan jecelay inaan fursad siiyo halo assalamu alaykum أنا كحنا أقف قاسي نواصل المغلفة كلاي قد كيكون جراح هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سؤال ما عيالك جبت ومرعو أحمد حسنا مغيران المغلفة هي أحمد سؤال وكسوله برامج وحاوة تزيرك وحب رسيد محاوة الدين لها وكل رأي وحاوة الدين لها وزيرك وزيرك وكما الثانية السؤال ما وصفاما إذا ومشهد وقوقة بقاضان عيوة وقوصة بمبيقة وحقوة كيسة وحن رواينا ويديو وحي الله سيخور شيطان جامعاتهم قصة قربان من هذا المقدشة في أرميز السوق الانجليس وحتى نشكل لها أنت مارين لعيد أحمد أردت بصلاة من جامعة لها صوبة ذنا يوزيرك وكهذا لكن حسوان لقون كرا أردي ذا كسوق الانجليس جامعة لها استرادة بذن مستقبل كهو ذا وحالي وزاردو كيغيب قادن كرتو وكايدا ودانا وزيرك إن شاء الله خف كلا إذا حدا قد كجرا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو برا ما عيالك جبتو حاج عبد الله دين بلشيد حاج عبد الله هي وزيرك حب رشيد محاوي الدين لهي وزيرك حب رشيد محاوي الدين لهي أنا كبسيد قرنك على قصة بحبي مركا الحمد لله هي لو أكون ملقى في هذا المال بذن أكون قاسي الحمد لله خير إذا كانت تدعوائي بسيدي قد تقولوا بسيدي أما دولة الهادي تدعي لك شخص جامعة لك إذا كانت حاجة بدنا عرض دلوقع تا دولة محاقوبة محاقوبة جديد في إيكو خبر دون تابركا سيدي أهل العسية موسى قرار وكلا أحمد قولي وكلا وزيرك وكهد لي أرنت كتاب صندوق سيدي دولة الهادي يعني أنت وزارة عبر الشهد كم مقال هذا سؤالك على قبض سودو هدي سؤال هرولو ودي تهنا مركل لنا كلها ونحو وعلى يقول حبيبي قف كلا قاتك كل جرا سيد حنا رأسنا يا وزير مدام سؤال هرولو ودي واحد عبد الله كسوع هدي هلا السلام عليكم عليكم السلام سودو ما عيالك جبت لا الحين هو محمود ما عيا محمود محمود إيه وزيرك حب رشيد محاوي الدين لي وزيرك محاوي الدين يا سأكسونا هاي بنود الفدرال كوسوماليا وحي قبطة برامج كا ومكي عماد كسانت كلا جارو حدود الصومالي يتحام كقادة أستيش دتك وحكا دح جوحة يا سيد لو تلاقي دتك يلوج ما تيجين يسحان انتي حماد كاس إن سيد الهوا يصبغ صابحن محك تاس وزير كنا سؤال كوي جار لو سيد لو تلاقي أو سيع دارا حام كاس ملوش بس كلي وحلقة في استدابة جذها وليلاد وغاش وحسو أشياء محمود يقول عيسى كل سنة كرتان انسي عدالة الله صحة امتحانات كي من يصنع اللي بك قاعدة سوما اوكي ما سنتهي وزيرك وعوك اي جاوب دانا وزير سودو هذا ما سنتهي هذا وحنكو بلابا إبراهيم إبراهيم وحول إسكول شيب أيانا لسي لغوكم يشاني طبانكي امتحانا قلي وحمار كيسا نغوشة يوم الآذا وحوما يورتا دي تاسعين عادي لغوكم يشاني طبانكي هدو امتحان قلينا وحاوي يسير دوسيتك لغوكم أفري طبانكي لغوكم يشاني طبانكي مركا عاك سوري يتهد شاني طبانكي لحي طبانكي يلحي طبانكي تدوي طبانكي مركا على بس انك سوري يكتي مركا دي لبس انك سوري يكتي ما اقام ماشي وحبا مركاس كم وغضين اي سوحان صح يصنعين مرك وحيلته ما كنت جوابي كرا لو ذا كوني شاني توانكي سومالي ومجوك لاني لكن واقع ما إن خلط مشاس وكان عاي إن امتحان لكن كيسس وزير لحريرة وحبرش إنه عصو كلا فرصة أم ده غلب بحي حليذا أو عن فلين مكو أرد تهرع على ذلك
وان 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 مقلن لكن ويكل الدوين مثلا وحاويان كيس كهذا هو يعني مصر شيء مصر مصر وكلا وانا لأدي تايم كي ونقد عاي ملا قاركود أرضي دي نمبر كيلو تلقى لي كبدن أي كقادن ذاك الامتحان مركز ميسن أنت أي قادن ما هني أنت كلام ميسن وشيءين فيدباك ميسن سينن وان تاسن وان وان وغاني تاسو خلط أنا حقين ما طيفنا حق وزارة كتب ذاته واي واي لو شيء واي ذاك هديس المركزة يسن هلا وذاك اللي هلان إن يسن آدين مركز كيس الساسة ويجي وي وي جينا وان سوارين وهو حارب نادينا وحكبرنا عن صحينا دي لا إرادة واي أرضي ذا أحمد سؤال شاء عمرك أقول لي إنك جامعات لا بدنا دامات كجابت لكن أرضي ذا جامعات سوق الجبين مستقبل كودي وزارة محيك هلا عمره ربيع هذا التنورت هو سؤال برشدو إذا لطامه وسؤال نيشنك دان لقسوه بقول كي وتضواتن تضواتن الشر سوما هذا وعدا ليرو ليرو دي ماركي يساو حبي سوى برانيسا ويساو قال نجيب نيسا ودن كي فرصة ديه يسي شقضو ييري هاي ماركا وقرشوين ووين وماركي يسا ما أهل وزارتي ولبا وزارتي وحال ميدا وشوين ووين إنو ماشي كيالو هاي او سي لغو ارده دينا وحبرشه دي دي ريغوليشن لغو سمينايو وحرفضو بدن لأبورايو سيدا كلا ان ما اركيسا نقالها لكوبينايو ارده دي بركي اي صوبحان سي ما اركيسا اي شقوين ايو هلايان مركا تاسوا وابولسي او دلكو ايو كسوط لكن ارده دا او كسو بحيس جامعاتكا أنت يدود اللي ده تو تاس وين زوج عرفت مرة بدن سوف تكاني سنة وحواي جامعاتك صوب حين يسقول ذي هذا نكسي وصي كصوب حين أي طير إنك صوب جامعاتك يسقول ذي يعني إنه يتايد اللي سي ونجيان وقاركود هذا مركز أي ريبيتيشن في عن أي شين أو تذكر كصوب حو ترتن أي لجلا يندون ده مركب حالته أنا كترتن نوع عسيني ما ده جامعاتك لفسدوا أي ترتمان وأرضي كصوب هذا مركز أي فرصة ده هلا ذلك يدي بدي سبب taas waxa ku tala laakin arintan qorsheynta waa weyno vision dalkoodan u yaalo oo keyala anagana keen wuxuu ka mid yahay dalka qorsheynki vision ku yaalo inaan ku sii dhaxtulno maxamed kalsoonida lagu qabi karo si cadaalad u saxaysan tacnaatiyada ariga waxa la tahay tan boqolkiiba boqol kalsoonida lagu qabo imtixaan ka sanad kan markii la saxay waa ka warramaa waan kormeeray waa soo ogaaday systemka loo saxo idil iyo processka la marayo step by step one over este marka ilaahay oo mararka qaar kood error u dhaco oo aan ahayn qaabka loo saxayo laakiin dadka saxay ee processka imaraan iyo wixii cadaalad u dhacdo boqolkiiba boqol garantii asiraya laakiin hadana wasi hagaajinayna adduun ilaahay raadso oo dambeynta wasiirada oo dumahsan dabcan waxaad joogtaa wasaarka oo jir waxbarashada tahay afar bilood iyo xoga maxaad rajaynaysaa afar bilood kadib markan oo kale marka dib ugu soo laabato halkan oo dadka Soomaaliyeed kala hadlay saxaabaha qabsoomay ama aad qabatay waxa hadda caawad ka hadashay ka duwan oo aad ku dhin karto ku qorsheysan afar bilood kadib haddii ilaahay raado waxaan rajaynaynaa jaamacadda umadda campuskii gaheer oo furan oo arday Soomaaliyeed wiilal iyo gabdho meeshaas ay dhiganayaan waxaan rajaynaynaa iskuuladii oo furmay oo sanadkan iskuuladii markaysa wa ardaydi markaysa imtixaanka gali laheeday sanadka soo socda oo nambarkii intii uu ka sii batay waxaan rajaynaynaa ardaydi scholarshipka aan siinay oo wada baxday oo dunida markaysa ka wada dhigatay waxaan rajaynaynaa intaas marka la yimaado sharciga waxbarashada la pass gareeyay oo markaas aan qaadnay talaabooyin aan qaadnay iskuuladii iyo nidaamkii iyo jaamacadihii qaabkii aan u wajihi lahaynay oo aan waxyaabahaas uga shaqeyn lahaynay waxaan rajaynaynaa in manhajkii textbookyadii oo markaysa lagu dhigi lahaa iskuulada Soomaalida oo idilkood in aan daabacadiisi ama aan bilownay ama ay soo dhamaatay oo ardaydii ay qaadanayaan manhaj bidaysan waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada oo markaysa wasaarad shaqeynaysa ah oo serviskii dadku u dhow yahay oo shaqaalaheeda ay yihiin kuwa xirfad leh oo shuruuc iyo nidaam ay hagaayaan oo shaqaalihii subaxii ay 8:00 subaxnimo intii imaadaan 4:00 barkii ay shaqada gaarayaan inta meesha ay joogaan ay shaqeynayaan waxaan aaminsanahay waxaan rajaynaynaa in maxaan ku sheegaa ardaydii jaamacadda umadda kunkii arday scholarship ka ansiinay oo
maxaa kuu sheegaa dhiganayso jaamacaddii oo waxbarashadoodii u socoto waxyaabaas idin rajeynaya. Aad ba umahadsantahay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka waxqabad dabaadkan. Runumaad celinaya daawadayaasha dhegeystayaasha kala doonaya barnaamijka nagala soo qayb galay kuwa isku hoola waqtiga nasiibka aanu saabixin sidoo kale iyo waayo ku mahadsiin inta barnaamijka soo socda ku kulmi doono haddu aan la idna dhammaanteed isku doono waxaan idin leenahay nabadgelyo. Halkaas kiila dohortay, dusha laga huyo.